baskilka kan yar horta ka weyn horta halka wadnaha laga kan intee halkaas wadnaha laga gelish maxaa tahay labada kale tan maxaa tahay midna caloosha laga galiyay iyo kelida midna dhabarka iyo sinta laga gelish aaban maxaa tahay daqar inta ah oo laba mar bir lagu celiyay oo xaq iyo xaq u kala dhacay ilaa ay inta waa ka dhalinyaro ku hubaysan Toorey iyo biraha shubka ayaa weerar ku qaaday guri ku yaala xaafada Sonakey degmada Hodan ee gobolka Banaadir mid ka mid ah xubnihii qoyska ayaa dhintay halka saddex kalena oo aabaha qoyska uu ku jiro dhaawac uu ka soo gaaray weerarkan ayaa ka dambeeyay muran dhinaca dhulka oo ka dhaxeeyay qoyska dhibaatada loo geystay iyo qoysas kale dhulka la isku hayo ayaa ah mid dan guud ah taa xaleen ugu dhacday masiib aan ku tilmaami karaa waliba masiibo weyn dad aan wax galabsanayn oo masaakiin ah oo dad dhibaato u geysan ayaa la qabto la baabiyay nimba waxaa muxuu ahaatay wiil walaalkay ah dhul yar oo meel yar oo basiib ay maxaa tahay isdegnaay inta seerta mar walba ku soo sikada dhulkan iyaga si kinna la dhahay xoogaa duuradii mar ahayd isku buuqeen kabacdina maxaa la dhahay habeenkii intoo ninkii yimaado yar la iga garbaxo reerka intay garta ku maqnaayeen wiilashaana waxba ogeyn la weeraray midna waa dhintay labana waa dhaawac aabeena dhaawacad buu soo aragtay labadooda meesha yaaleen aniga maxaan rajaynayaa inaan cadaalad helo mana aasi doona meedkayga ilaa cadaalad aan helo dhibaatadan dhul dowladeed ay ka bilaabatay dhulka dowladeed qofna aabihiis ma lahayd dadkoo dhan oo u dhacaya shacabka soomaaliyeed dhan iska leh marka waxaa la dhahay dhulka dowladda ee dhowr mar la damcay inaan la ka kiciyo waan diidnay anaga waan muxuu tahay banaanbaxnay dowlad ilaa saldhig hodan ilaa maxkamad meel aanan tegin ma la gaanshaa dhig anaga meel kastan cirka intaan ka ahayn cagteen waa ku taalaa anaga way ogyihiin ninka la yiraahdo odwaay hataa wuu ogyahay arrinteen way soo gaartay dhowr mar ciidana loo soo diray dhibaatadii bartas ka bilaabatay unbaa ilaa hadda socoto wiilka dhintayna ninkan hadda ka hor asiga gaari dardarsiiyey lugtoo ka dardarsiiyey axmed ganayana la dhahaa nin aan darasnahay waaye cunugaasna asagoo 10 sano jiruu aqoon jir maantan asagoo 20 sano jiruu isaga gacantiisa ku dilay asalkiisana asagoo 10 sano jir asaga gaari dardarsiiyey waxaa isku qabsanaynaa dad horta oo masaakiin oo qaxooti ahaan u degnaa dhulka laga kiciyay anaga waan diidninay dhulkan asalkeen anaga jafano anaga kaga soo horeynay ayagoo beel dhan ah waxay isku dayeen inay dhulka naga kacsadaan anaga marka waan muxuu tahay meel kastaan u tagnay degmo meel aan u tagin male meel walba waa tagnay ilaa maxkamad ka bacdi markii u dambeysay waxaa noo soo diray ciidana waxaan naga siiyay maxaa istaal xoogna naga soo diray ciidankii aan caawiyay sidaas ku deganeen anaga dhulka naga dadkii inta la ceeri karaan waa la ceeriyay anaga sidaas ku deganeen dhulka dhulkaas ma aha anaga fidna kale to naga dhaxeysa male qofka anaga hadda dhibaatada noo geystay waa dadka maxaa tahay dadkan soo weeraray oo walba ku jireen dhowr mar ayna soo weerareen ayna dileen ma fahantay hadda ayagoo dhan bay ahaayeen kulli hadda maxaa tahay dhibaatada waa naloo wada geystay laakiin hadda dilka walaalkay waxaa geystay ninka la yiraahdo maxamed gane asaga gacantiisa ku dhintay walaalkay midii oo ku dhuftay laba wiil oo kale tan ayaga wax ogeyn asaga dhaawacad ba dhaawacood wad soo aragtay waa ka iska socod hadii loo kulligood faamilkood anay hadda labada qof saddex horta labadan qof asaga dhaxan qof asaga dilay maxaa tahay wiilkan dhintay asaga dilay labadan dhaawacantayna asaga dhaawacay aabe laakiin in seedigiisa ha dilay ha walaashiis qabo maxamed ganeeg naagta oo qabo walaalkeeda dilay aabahe maxamed ganeeg ya guriga maxaa tahay way badnaayeen laakiin anaga inta isheen aan aragtay maxaa waa axmed ganeegaas iyo seedigiisoo aabahe dilay hadda inta kale anaga waa badbaadna soo maahan dhibaatada hadda inta sano geystay way badan yihiin ilaa iyo labaatan meega faamili dhan waay oo koox dhan isku xiran waay oo is-og ayaga dhan ilaa ka gees ilaa ka gees waay dhibkana soo gaaraayo horta dhowr mar daqar dhib waa dhici jiray laakiin maanta midaana dhacdo kaleeto ma aysan dhicin ilaa iyo meed waxay maraysaa dhaawac adig waad soo aragtay waa ka dhibaatada ugu xun maanta ay saameysa aniga inta kaleeto wax laga soo kaban kara eeda daqar iyo waxba ahayd odayaal ay ma jir waa la xali jiray waa iska gudbi jirnay laakiin hadda sheekada oday ma taagna u jeeda xaalka meedkeena waa soo aragtay dhaawacyadan ishaada ku soo aragtay wiilka kan yar horta ka weyn horta halka wadnaha laga kan dhintay halkaas wadnaha laga gelish maxaa tahay labada kaleetana maxaa tahay midna caloosha laga geliyay iyo kelida midna dhabarka iyo sinta laga gelish aaban maxaa tahay daqar inta ah oo laba mar bir lagu celiyay oo xaq iyo xaq u kala dhacay ilaa iyo inta waa ka xubnaha qoyska ayaa codsaday in cadaalad ay u helaan dhibaatada loo geystay reerkooda mid waa ibraahin cabdullahi abdiraxmaan waa walaalkayga iga yar mid kalena maxamed sheekh xasan waa walaalkayga iga yar waa adeerkay dhalay xuseen waa walaalkay adeerkay dhalay isna waa iga yar yahay adeerkayna waa dhaawac waxa dhanba waxaa laayay cid famiil ah ayaa laysay marka insha allah haduu ilaahay yiraahdo caalamka islaamka meel alla meeshii joogan waxaan ka codsanayaa ilaa maal dowladda waxaan ka codsanayaa nimankaas
cid ala di wax noo geysan karto dhimankaad inoo qabtaan rabnaa insha Allah ilaahay raad sanaya dawladda federaalka ka codsanaya wasiirada xal dhibaatooyinka qof kasta waxaan ka codsanaya walaalkay ninkii in la isla aaso Zakariya Ahmed Muse TV ga Shabelle Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBIN kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta